আনি গো বাতানা তোর বারা আসে এগু তাহাই বিল সুবাহ বারকা السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا يوتيوب شنو كاين الشايب صاها فضلا تذكر ستايت امريكي كوري تيسو بوختي سبسكرايب شير لايك كومنت ادي اضلاد ما سنتين مدردير كبعدي خصوصا نغني كلا سعاد كان مغال لحيس بضان ادي ادك وحيس كريا ما تم مغال كين حك سابسية وحن سعنا ميغا حك سعنا كسوق نان دونا اضولا بعشا صدح شميلا هاس وحن ايس اضو بدونا مغال لقروح بضان مغال كان imikan baxayna saacada ka bacdi oo hayo wax soo duubi doona nolosha dhabta ah miiga isla socod wanaagsan fadlan subscribe share like comment and give me aamin aad iyo aad baan mahadsantahay dadna la sii shootina like share arabtan muxuu hayi wati neefal noqday xafadaas sarad qoreerka ku taan taban geena markaas waxa weyn distidiyo bariis iyo xilo karniyaan let's go nala socda saaxiibeyal isha ku haya soo wadna muuqaal qurux badan let's go ani go baqana tumar barashii igu tahay billow show soo subax barqa bidana raaktiga kuma bogin ninno badankiyo qalbiga beerka kuma daahino soma noqon bistee badankiyo qalbiga beerka kuma daahino soma noqon bistee kan ku bandhigay inaan ku bukana watad buurtu sare naa bogtiri halkan halkan waxaa daaqsa loodiba daaqsa dhulku waa barwaaqo maasha allah weeyaan roobkii nimcadii eebba u da'day taawo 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 dhulka qoraxda akhtarka lama qiyaasi kartid ما شاء الله لازم مره راح تاقل الخاص طاقة جي بيت بحيد تاقل لكن برواق درتيد حوقي تاقل صلى الله لكن حافة داك تيد بحولا لك ما فقية ما عني جو بقامة تمر براشي يقول تحي باللو شو soo subax barqa bidana raaktiga kuma bogin ninno badankiyo qalbiga beerka kuma daahino soma noqon bistee badankiyo qalbiga beerka kuma daahino soma noqon bistee baba kaasi ga jibin bara waxay maxaa samaynaysaa imika waxaan geedka halkaa ka soo muuqda kaasantiina waxaan kasoo guranaa muxuu ahaayey gubgub gubba ku yaala baa layidhi tiimna la socda saak lixdii bay ku kalaheeno bal markaa waxaan soo eegannaa waxay gureen yaa kabacdina waxaan tegannaa meel halkaas jaad halkaa ku yaala oo odayga lagu iibiyo jaadkaasan soo wareysan nabladayaasnoo nii geynayaye
نرصد ما شاء الله دوكي على عدو واطي دولكم حوها يمين هذه بنوتش دلاد يربابين على عدو ما قرتي وحنا ما قرتي تصبر هاي من فوق يا تس هاي يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي انا ما سقرنا نسي تس تس انت قرتي انا هي كان قرنا وحنا دوح قر ما قرنا شنو من فوق يا تس باصره روحوا قرتي بعدنا ما نسكعنا ما يا لقيتها وانا بابا هلكن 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 واحد لقوا الشيرية واحد لقوا الشيرية حل حل waxa dhulka kulaylka ka dhigay geedaha dhulkan bergi war keymay han jireen imkana xabad xabad geed yahay asba ku yaal markaas san baba loo shiday aba ya halkan halka waxa ku yaala beer jaadkeen markii halka as aan joogeen tusay waa tawaan nimnay shabeelki lahaana imkan wareysan oo adeer ugu nooyahay markaas muxuu ahaay sigaas kale dadka xaafadaha kala dhan jaadkiisii kiibsadeen marka bal isagaan su'aalaha ka weydiin doonaa jaadka maalintii inta laga iibsado ya sidoo arkay ka magaalada kan ka macaan waxa soo dhayn sigaan weydiinina ya waa kan muxuu ahaay awgii ba jaadka iskale imka wiil jooga in waxa ay sheegtay imsa maalintii imsa majmuud dadka goysa maalintii sadex boqol oo majmuud dadka goya kolba si lacagta u timaado kolba si lacagta u timaado haye kan iyo kan magaalada ka fiican kan ka fiican anaga kan nooga fiican adu dee dhib kuma qabtido beer xaafadaada halkan jaadka ay halkan jaad kale ma iibsatid ma iibsatid waa dee waan iibsadaa ma ne waxaan iibsadaa kolka jiilaalkii guran tahay etana xama kan iyo gudo jiilaalkii ma irmaanad tan ma iyo waa roobado Sobir robot gugun birmay. Ah, tuugma timadaal. Waayo. Ah, afar iyo labaatan ka saacadood baalkaas aan joogaa ee habeena. Qad ilaalisa. Way ilaaliya. Wii tuugma ku qabatay. Kugu shubo tii dhex taala. Ah, tuug wili ma tuug. Tuug. Wii. Kumaan qabalo wasashi. Ah, ayo ma santay. Wankan si ariga waraga reebay. Sababta looga reebay waxa weeyaan. Wabiga indho ama arkay ugunkii ugu horeeyay bilaa indhaan arkooyin ugu la qalaya badalaha iftaala dhaafinaya koos waxba ma arkayba ugu soo gelaya soo bilaa Ibrahim kan maxaa ku dhacay kuma arkay sida wabiga indho Allah indhaay oo arkay dadka ma arkay de kumaarkay ar hor istaag kumaarkay hor istaag halka waxa ku yaala balayga xafadu ka cabaan markii hore balayga wax iska ahaan jiray balay caadi oo de kuway xafadu iyo deynta inta deegaankeed meesha deynta isku tagtay wada qoteen si laakiin imika waxa timiday shirkad ba timiday hay'ad ba timiday faaro la yiraahdo ka bacdi waxa sameeyay suuliyaashi maqsinkan oo qofka ilaalinaya saxdo halkaas oo meesha xooluhu ka cabeeyeen oo hayay halkaas kaaban ku socon intigana halka waxa lagu xiraaba la dhigta meeraha marka la dhaameeyo dameeraha lagu xidha in qasabad dirba ku taalna halkan oo ay dadka cabaan maqsinkooda kaas waashmaan ka seexda
halkana waa qasabad muxuu ahaayay ay dadku ka cabaan oo laga dhaadhaansado. Masha Allah, imika waa guyo guga dadku ma imaadaan. Qof kastaa leh gurigiisa agteedu ku leeyahay qarbad, qarbadkaas muxuu ahaayay ka cabaayo xoolahana ka siista ka cabaan isaguna ka dhaansadaan. Waa kan markii hore saas waa beforkii afterkii saaba laga dhigay 2022 baa la cusboonaysiiyey. Kabacdeen muxuu ahaayay sidan baa laga dhigay markii horena saas oo dee markaa uu ka guri jiray sida kiimka biyihii sanadkii hore ku da'ay ayaaba iminkana ku da'ay biyihii sanadkii hore ku da'ay jeeda ayaa iminkana ku soo gaara gahaas usuriyashi dhigmo dhigay xoolo ka cabeen jiilaalka khaas ma dee imika cid ka saaray ma timaado jiilaalka khaas ma laga cabaa xilliga kale cidna ma timaado. Halkaas waa meeshii ugu horreysay arkayado meel leh muxuu ahaayey kamarad. Halkaas waxaa ku xidhan kamarad badan. Kamaradaas waxa la yidhi waxa lagu ilaaliyaa balayga. Maalin baa la yidhi waxay soo qabatay ku yaro meelaha wax ka xaday ayaabay soo qabatay. Markaas balayga ilaalisa iyaduna kaalbaha weyn dadka xagala dadkii xoolo imika markii hore dadkii xoolo baa halkan soo geli jireen sida kii imika siri gaaba lagu soo wareejiyey ma soo galaan. Oo haayey halkan waxa yaala maqsi ka yar ijiinba yaala maqsin ka yar waxa yaala ijiin shuguma la furi karaa haddii la furi karo jinkaas wuxuu soo qaadaa biyahaas soo qaadaa biyahaas wuxuu geeyaa halkaas taangi yaakii ilanta ku qornay waxa weeyaan baalkii taangi weeyaan taangigaas ku shubaa taangigaasna qasabadaas ay sii kala siiyaan. Marka dad iyo xoolo midna ma soo galaan aniga mooyaan imika soo yar galaya inta meesha ilaalise cidkan musuushukaa maasha allah u buuxa. Shimbiraha mooyaan wax kale ma jiraan muuqaalkeennina waxa ku soo gabagabeyna halkan intaan tahay muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno sidaasiyo nabadgeli fadlan subscribe share like comment aad iyo aad baad umahadsantahay kana mid noqo asxaabta ku xidhan shiibsaaho.